waxaan halkan ugu soo jeedinaynaa go'aanka soo saartay guddiga qaranka ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada National Anti-Money Laundering Committee NAMLET. Go'aanno soo baxaya maanta oo taariikhdu ay tahay 14 Febraayo 2023. Guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ka hortagga maalgelinta argagixisada oo marka la soo gaabay magaceeda loo yaqaano NAMLET, markii uu arkay heerka ka hortagga lacag dhaqidda ee maalgelinta argagixisada, markii uu arkay waajibaadka shaqeeya guddiga, markii uu yaqiinsaday inay waajib tahay in ilaha dhaqaale ay ka faa'iidaysan karaan qawaarigta laga hortago, lana arkay dadaalada dowladda ay ku xanibayso tubooyinka iyo marinada dhaqaale qawaarigta, markii uu garwaaqsaday dagaalka qawaarigta Al-Shabaab iyo dhammaan argagixisada dalka ka jira ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu dhageystay duheynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddigu wuxuu soo saaray go'aanada soo socda. 1. Guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kastoo caawin karta qawaarigta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada 2 iyo 3 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka 2. Dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan isla markaana ogolaansho ku haystaan wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14 Febraayo 2023. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 82-aad ee sharciga ka hortagidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 372-aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah ee xabsi ciqaabeed, b ganaax lacageed 3 xayiraad safar, d kala noqosho 3 ganacsi, iyo e in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Qodobka 3-aad. Dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha caymiska iyo sarifleyaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 gudahooda iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaangashanayn. 4. Guddigu waxa uu farayaa hay-adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobilada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay-adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii ku soo gudbin weysa warbixinada muddadaas waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareenada iyo notaayooyinka shirkadaha iyo dadka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha real estate companies, real estate agents, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin qawaarigta si degdeg ah, si waafaqsan qodobada 5-aad iyo 4-aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 6. Bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha adeegyada lacagaha mobilada aan shaki ka haysan bangiga dhexe waxaa lala tiigsan doonaa sharciga hay-adaha maaliyadda 2012 soo baxay, iyadoo dabagal iyo baaritaan dheeraada lagu sameynayo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. 7. Dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobilada mobile money service providers waxaa la farayaa inay diiwaan geliyaan macaamiishooda cusub, ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta loo furayo sim card cusub. Kuwa hore u qaatay sim kaararka waa in dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 9 isbuuc gudahood oo ah sida waafaqsan qodobka 5-aad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka 8-aad. Dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha mobilada mobile money providers waa inay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ee macaamiisha uusan ka badan karin $300 ciddii fulin weysana lala tiigsan doono sharciga. 9. Dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo adeegyada ganacsiyada yaryar ee dalka waa inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha hay-adaha kale shaqadooda khusayso muddo 6 isbuuc gudahooda ciddii isdiiwaangelin weyda ama la arko iyadoo ganacsi aan diiwaangashani ku jirta waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodaa. Dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo qawaarigta, isla markaana xayiraad safar ay kusoo rogeysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta qawaarigta.